بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دمان شعبوينا جمهورية الصومالي لان وان سلام اياه ملك استي تشوغان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان كسوغان هاي مقالة نيروبي الدلك كينيا، وحان هلكن كوني مي وفدي بلارن او كسعو تحسبق وداني وحا آنو لبالان سنين او آنو كولام اللي يالاني دولادة فرابدان او كميدا أصحابتا جمهورية دا سومالي لاند سيوان اكسن يا كولام دا يداسي اي او دعين اي او دا هادالة دا يداسي وحا آنو كلا هادالي اريماها دورشادا اي او عاويمدا اي سومالي لاند سيان وحا آنو كا kala hadalay qaybo kale oo fara badan oo xiriirkeena ah maadaama xiriirkii dawladahii aynu saaxiibka ahayn oo xumaaday oo aynu kala fogaanay dawladahaas intii xukuumadda Muuse Biix ay xilka haysay ay joogtay maalinba maalinta ka sii dambaysa la sii kala fogaanayay beeshii caalamka iyo asxaabteenii غار كاحيد يا اي نو وح بدن ودا قبسنيني وحانو وشيغني دولدهاس ان انو سومالي لاند تشريتان كيدا اي قدييديدو اني غورغورتن غلين سياسات خون اي وحوشنمدو كو جيرتو اي حسد كا اي حستيغا اي مامولك حمر كا جيرا اي ودين ee maalinba maalinta ka sii dambaysa ka sii daraysa ee jaarnimo iyo waxba aan xeerinaynin iyagoo og Soomaaliland inay galbatay inaynu kala baqoolay abidna aynaan isku noqonaynin waxa ay lugta inoo haystaana ay xaasidnimo iyo xisti tahay in Soomaaliland aanay waxba u noqonaynin شعب وينا جمهورية الصومالي لان هذي حسبك وداني دورتان ما ملكا وان اسكعلينينا وانا نكات كانينا وحان كالو او رنتي حكومة دا وليبا وزير دا مدح وينا موسى بيحي وشاقيا ان وشيقينا وقدقينا هذا اللادا ان ماشا قبان وها شعبوينو حصوصاً كرا إن مدحوين موسى مركو باللي قبادلة تقي ويري أحساب تقرنك إيه بارلمانك إيه حسب حاكمك وحا أي كم دي سيه دفاع قرنك وميلو قسوه دي جيدان لابا عشا كدب وزير دي سيبا خضل إياه وهذا الكاب بينين إياه أنه جيدة دا قرن ويني من مدحوينها ان هذا الكيسو ويهي وحبا كمتشيران ووزير دي سلي هاي ما احترام كي مدحوين النمو يا اللومي مددي قدام بيسي ما دام مدور الشدي يمدو حيلات كي لباب بلوت كهربي قران ما يو لكن ووح عرفقا سياسة دا كبحصن ان وزير هذا المدحوينه سيري وبينيي انغو مدحوينها اسكو سي وحما ارغنو لكن مالينتا ويري احساب تقرنكا يو بارلمانكا يو حكومه دفاع قرنكا وي كميديسن تخاي هادلكا مان ديدين ميدون بانو كو كلا دوانايو وحان او ارغنا دفاع قرنكا انانو اهين افك باركي اي او اسغو ضيعاي حكومديسو ضيعضي أرنكيسو إنو يهي ضيع غرنكا أنقا دفاع غرنكا أتشوغنا أنقا مقالد النيروبي أنمي أنقا باش عالمكا لحد لينا وشغدي حكومدو غبان لغايد غبان لينا انتاسان إديسو قدبين يا آدي آد نشعب وينا مرلب آدي مرصد حاد وانو السلام ياس باش عالمكم مركز نلاحظ اللي
waxa si wanaagsan baanu isu fahannay isaga fahannay mowduucii aanu wadanay in gardarro ay maamulka xamar ka jira uu wado oo siyaasad aad u liidata oo xisbi iyo xaasidnimo ku jirto inay maanta wadaan aan waxba u taraynin xukuumadda iyada ah iyaanu u gudbinay wixii aanu isku nidhi dee ma habboona inaan halkan ka wada sheego laakiin annaga mowqifka iyagu waxa weeyaan maamulkaasi hadduu waxa uu wada dayn waaye maamulka xamar ka jira sida kuwan maanta jooga hamran mayno waanu iska celinaynaa waananu ka adkaanaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illahi raxmaani raxiim waxa maanta noo dhammaaday kulan aanu la lahayn saaxiibada soomaaliland dowladaha iyo safiirada madaxdooda matasha ee nairobi ku sugan xafiisyadooda iyo qaar ka yimi meelo kale wafdi baanu ahayn hoggaanka sare ee xisbiga wadani saraakiisha u sarsaraysa wafdigana aniga hogaaminayay waxyaabaanu kala hadalnay waxa weeye waxaanu soomaaliland haddaanu xukunka qabanno annagu wadashaqayntii aanu caalamka la lahayn waxaanu ka bedelaynaa sidee baanu usii kordhinaynaa sidee baanu usii xoojinaynaa iyo barnaamijkii xisbiga ee la baaskariyay cishada dhoweyto inaan uga wararo xubnaha ugu waaweyne ku jira iyaguna si wanaagsan bay noo qaabileen weliba aada iyo aada iyo aada iyagaabaad inta badan su-aalahana weydiinayay maxaanu soo kordhinaynaa maxaanu bedelaynaa cilaaqaadkanu caalamka la leenahay cilaaqaadkanu dowladaha shaarka la leenahay mandaqadda sida loola dhaqmayo marka bey wuxuu ahaa wax aada iyo aada nagala faa'iido noogu lahaa iyaguna ay waxay doonayeen ayna weydiiyeen oon uga jawaabnay dee wax wanaagsan umaana ka soo baxay inay diyaar u yihiin inay sidai soomaaliland ula shaqayn jireen awla sii shaqeeyaan oo weliba hakad galay wadashaqaynta intii xilka u hayay kulmiye oo afgaranwaa iyagoo ka dhexdhacay iyaga iyo bulshada caalamka inay kaana waxaanu ka qabanayno annagu amaanu ka bedelayno marka iyana way naga faa'idaysteen oo su-aalo badan oo mugdi u kaga jiray ayayna weydiiyeen annaguna mowqifka iyagaanu la iman doonno iyo waxaanu bedeli doonno haddaanu xukunka nimaadno sianu caalamka ula dhaqmayno sianu nabadgeeda uga shaqaynayno sianu nabadda mandaqadda uga shaqaynayno